ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayri ayaa fariin adag u diray mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda ee sameynaya falalka la xiriira musuqmaasuqa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabada maalinta dhalinyarada adduunka ayaa sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin falalka la xiriira musuqmaasuqa waxa uu sheegay in mas'uulki ka tirsan dawladda ee lagu helo falal la xiriira musuqmaasuq in xabsiga loo taxabi doono Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ah Nabduqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineer yiri soo ku amray inuu shaqaaleysiyo 1000 dhalinyaro cusub oo ka qayb noqonaysa barnaamijka shaqaaburka ee wada dawladda Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijka shaqaaburka la gaarsiin doono maamul goboleedyada dalka ka jira si uga faa'iideystaan dhalinyarada ku nool halkaasi sababtoo ah waxaan aqbalnay inaan si sax ah u qaadano daawada nalo qoray sababta waxaan aqbalnay inaan qarin cudurka aan qabno waxaan aqbalnay inaan yeelin dalkan in musuqmaasuq lagu dhaqmo waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba Soomaaliyeed ama wasiir ah ama cid kale ah oo xil u haya dawladda Soomaaliya oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummada oo ka shaqeynaya inaad musuqmaasuq waxaan ku sheegayaa inaadan calfanayn ha isku xadin ha isku dhicin waa laga sabay baaraya waa lagu soo xiraya waa la dhaafay waqtigii musuqmaasuq ay tuugay waa la dhaafay waqtigii lagu takrifali jiray xoolaha ummada Soomaaliya sanad koor waxaan idin ballan qaaday in la shaqaaleysiyo 1000 dhalinyaro ah waxaan rajaynayaa in qaar idinkeedin ka mid ay ka faa'iideysteen sanadkaana waxaan leeyahay gudoomiye yariiso ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaaleysiyo kulana xisaabta waxaan leenahay injineer yariiso oo ah duqa magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho rag iyo dumar idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama kana faa'iideysta sidoo kale waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka sidaasoo kale ayaa idinkana la idinkugu keenayaa shaqaalaha la idin shaqaalaysiinayo dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana la idinku bixinaya sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay sanad kadib waxaan aaminsanahay in hammigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u urtay Maxamed Cusmaan Nuur Saab TV Muqdisho